maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay. Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, iyo hambalyo ku aadan 12-ka Abriil. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sifaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaali leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga xuduudaha iyo madaxbannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madaxbannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qayb ka mida dalku qalalaasi gudo oo waxay ka tari waayaan